badan ay horteeda ka muuqdaan. Marti sharafta maamulka iyo macalimiinta iskuulka Kilic, ardayda graduationka ugu horeyn iga gudooma salaan, idinkaga timid iyo cudoon qalbi saafiya. Salaantu yiri nabi Maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaate isku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, ciwaanka maanta halkan idinkaga soo jeedin doono wuxuu yahay faa'iidada aqoonta iyo muhiimadda ay u leedahay qofka iyo bulshadiisa. Aqoontu waa lagama maarmaan si aan u helno nolol, waayo haddii aad noloshee oo aadan lahayn wax aqoona, waa iska nooshahay balse ku nolol maahayd midka waxbartay. Waagaad adigu ahayd qof waxbarashada ka aaminsan waxaana jirin. Aniga haddaan iska hadlo, maalin walba waxaan la kulmaa dhalinyaro aan xaadirin goobaha waxbarashada oo ay waalidkood la doonayaan. Haddii aan weydiiyo sababtana, keliya waxay igu warcelinayaan maxay faa'iido leedahay waata adigu waad xaadirtaa, waana timaadaa adoo daalan. Kolkaasaan raahdaa iskamaan daalina, waxbaan soo faa'iiday. Markaasay yiraahdaan adeer nagala duurtay, wacdigaaga dhagow ma hayne. Maanta waxbaad baranaysaa, berina annagaad nala ciyaari doontaa. Oo waayo haddaan raahdana waxay leeyihiin, halkaad joogto waa Soomaaliya, miyaadan ogeyn. Waxaad ogaataa aqoonta inaan loo baran inaad hesho shaqo. Haddii aad doontay aadan helin wax shaqeeya, waa inaad waxbarataa. Waxaad ogaataa aqoonta inay ka hor istaagayso dembiyo badan oo aad geli lahayd dhan walba. Haddii aad tahay jaahil, ogow waxba kuma kala socno ilaan waxaad tahay umiye. Faa'iidada waxbarashada ay u leedahay qofka bini'aadamka ma ahan mid halkan ay ku soo koobi karo. Aqoonta sidoo kale waxaan ka helnaa ilo horumarineed oo dhanka maskaxda iyo korod ku yimaada garaadka bartaha. Sidoo kale, ruuxa aqoonta leh waa ruux aad looga ciso ama looga sharfo bulshada dhexdeeda. Sidoo kale, waxaan ognahay in ruuxa cilmiga lahi maanta wax tari karo qof kale, balse midka aan wax baran uu u baahan yahay isaga wax la taro. Haddii aan ku cabbiro maasohal ku dhigeedu yahay tixraac, waan ka soo xigtay abwaankeena qaaliga Cumar Ismaaciil Digeed, waxay oranaysaa, adduunyadu waa tacliin, tilmaan kumanoo yareen, waxaa tiiriyo aqoon, taariikh gunoo fac weyn, talooyin hal raac ku jiro, taageer weligaa martida. Raggaa tegay ee horumaray, talaabada horay u dhigay, tab iyo xeel bay heleen, culum bay tiigsadeen, muraadkoodii tigtiye, kamay tegina horgale, kutaame inay noqdaan. Haddaan hadallada taraxo, tibaaxoon hoos dhigo, tusmada maasada sharaxo, tiiraayaan ooyayaa. Inaan toosnaan jecelahay, istaakudhinaan jecelahay, cilmiga taabnaan jecelahay, tabtii sahelnaan jecelahay, jahliga tirtirnaan jecelahay, xumaha tuurnaan jecelahay, qabiilka tufnaan jecelahay, tixraaca helnaan jecelahay. Maasadii ay la tafmine, taraarixinoon dhacmine, aan taabta halkan la rabay, cilmigu waa toosha fuweyn, awood iyo tamar aan lumin, ku taageero aan dhicin, waxaa taajira nin helay, waxaa taariikhda gala nin tooska u waday, cilmigu waa taaj qurxoon, tafaasiirtaan dul dhigay, intaan ka tagaa ka badan. Ninku tarmaa yaqaan, inuu yahay tiir hal adag, tuskaada ay ma aragtaan, iftiinka ay tabinayaan, tiknoolojigay wadaan, tilmaantay raacayaan, waxay ku tageen aqoon, tabaabusho iyo dulqaad, ku taam adiguna sidaa, tahriibta ka saar qalbiga. Ugu dambeyntii waxaan idiin leeyahay, aqoontu waa iftiin ama nuur, jahliguna waa gudcur ama mugdi. Aynu ku dadaalno aqoonta si aan u gaarno horumar loo riyaaqo. Waa mahadsantiin.